السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكل أنتوا عن أو ونعكسن دا وذي الملك استوى نجد دا ونيسان كسر دواد برامج كبرنجة أو ساعدها أو كلا أتكلا سعتان كل سنة في حرونتي في مجال هذا لندن برامج كون على أبو هذا النا رماه الصومالي دي يكو عالم كمان تو وحن كفلا قيدونا أرميه وجودا بي حالة ذلك الصومالية جارهان وحن أجدونا غلاف كحوجن أكن الشيء هذا الكي أي شيء ديان حل لما نكتر سن برامج الصومالية كاسيو أو أي كتا جيرين إثيوبيا مصرنا أكيد سهور تشيستين هذا تلاوض لقى قاعدة يحلبها نداسي يوم رالي جرين لقى دلبضي يوليبا وحيابها كينا يحلبها نداسي اي كهلان او اي تاقيران اتوبية يحلبها ندا فدرالكا هي سوماليا قاب كي اوكالا قيب سيهين ايا برامج كو ايقو دونا حالة السياسة ديت سوماليا تركيغا ايو هشيسكي اي ودقارين مصر اي قلنا على سوماليا ويحو كساب سنا يسيدو كالا حالة اتوبية يوليبا سوماليا ayaan barnaamij ku falanqaydoona injineer Axmed Warsame Abdoon oo alaab ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaa maanta barnaamij ka falanqaynaya injineer Saru adiga oo maanta santaa bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin maxamed oo salaamaya adiga ee tiimkaagaba kalsa tv waan diyaad baad oo maanta santaa waan dhaw adigaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga injineer bal hadii aan ku hormarno xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ايه مكرو ايه لو تشيدين ايه غارهان حلبانة كسو تشيدو كوفر غالبا سوماليا قاركود او تاقيري اتوبيا مصر نكسو هور تشيستي هدبا حلبانة داسي محالو غو هايستا ايه وحالو غو هايستا ورقا كسو بحاي ورقا ورق ما رقتي السياسة ديد ويه ماها ورقران ورق حلبان ماها دود دو ايميش اللي يمادين نهدان حوغا كلا سار سار رو رنگو وحي سوگو چران دور غيبوت بحرتي سوگو چران غيب تهوري وحان ورن لها ورق آد يا آد سياسة ده حسن شيخ محمود كسوهر چيدا اما هوا سوهر چيدا سوابا سياسة ديت اما هوا سوهر چيدا سوابا كلابا نمو چيري يمارت اني سكو قنع سنين اما ممتقان ان ادكال قدالة كسوهر ريح ده ina ku qaraasay qaabka wax u socda een qol gurub kale ayaa jira oo ayagana muujinaysa saameynta ballaaran ee Ethiopia dalkeena ku leedahay iyadoo sodonkii sano ee ugu dambeeyay Ethiopia ay maartay beerta ay furanaysay bireed hadda guranaysa inay maartay dadka Soomaalida dad ku dhex beerato inay maartay dad u shaqeeya oo mushaarih ay jiraan in magaranaysa waliba dadkaas Ethiopia aad ugu xiran dagaal dheer loo galay inay baarlamaanka galaan inay hay'adaha siyaasadda qayb ka noqdaan inay dawladda u shaqeeyaan si maartay loo difaaco danaha Ethiopia ay Soomaaliya ka leedahay qaar saddexaad baa jira oo iska xogaa nacfidoona way jiraan iyagana laakiin isku soo duubo waxa muuqata in ay jiraan dad Soomaaliyeed iyagoo og oo arkay Ethiopia waxa ay doonayso oo ah qayb Soomaaliya ka mid ah ayaga oo aan keenin qaab siyaasadeed qaab military maba jiraba qaab siyaasadeed ee Ethiopia looga hortaga ayagoo soo bandhigin ayagoo Soomaalida qancin kara ayagoon keenin wax maanta Ethiopia ka hor istaagi kara een waxa ay u socdaan oo ah in ay bad Soomaaliyeed helaan oo weliba baddana aysan ahayn mid ay Soomaaliya kula gorgortamayaane ay tahay mid ay maaratay ayagu iska leeyihiin marka isku soo duub dadkan u doodayo leh dowladdu aniga qodobkaas aan ku dhaqdo dowladdu iyadu qorshay la timid lagaga hortagayo waxa ay Ethiopia doonayso oo ah dhul Soomaaliya iyadoo markii horeba ay jireen dhul ayaga xaggooda ku maqnaa haddana inay intii lixdankii xorriyadda qaadatay ay damac siyaasadeed oo aad iyo aad runtii u foolxumo badan ay ula timaado dowladdu qorshay la timid qorshaha ay la timid dowladdu waxa weeye qorshe strategic ah qorshe tactical ah qorshe lana fulin karo operational level kara la fulin karo oo ah in dowladda saaxiibba ah lala kaashto in Ethiopia la yidhaahdo hold on war ka jooga kaligeen ma nihin haddaan sidan Soomaali way tacaybsan tahay
way tabar daran tahay maanta waad boobi kartaan in ma aha saas xaaladdu oo ma garanaysaa asxaab iyo wadamo saaxiib ah oo diyaar u ah inay barbarkeenna istaagaan ayaa jira oo Ethiopiana aan weerar ku ahayn hadda waddanka Masar oo kale iyo waddanka Turkigu wadamo Ethiopia weerar ku ah ma aha waa wadamo laakiin la taagan in Ethiopia waddankan dee dagaal sokeeya 30 sano ay ku jireen waa tahay tan Ethiopia iyo waa soo gaari doonaa iyo Turkiga iyo qorshahooda laakiin xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya eeday ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee hadlay eeday ma kulul ayaa loo jeediyay dad shacab ah ayaa ka hadlay siyaasiyiin ayaa ka hadlay xildhibaano kale ayaa ka hadlay odayaal dhaqan ayaa ka hadlay dhammaantood waxa ay ku eedeynayaan inay cadawga Soomaaliya ay la safteen oo ay u shaqeynayaan maamulo dalka Soomaaliya ayaa taageeray oo sidaasoo kale Itoobiya taageeray oo qorshahooda soo dhaweeyey dad shacab oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan sidaasoo kale way taageereen maxay ku kala duwan yihiin waa xildhibaanada kaligood gooni loogu haystaa maamulada iyo madaxdooda aan loo eedeyn inay xildhibaanada loo eedeynaya horta xildhibaanku dee horta waa hay-adda ugu sarreysa dalka siyaasadaha isdiidan ee ka socda gobolkana mas-uuliyad weyn baa ka saaran waana qoladii laga doonayeyba inay magaranaysaa la timaado dowladdana ku garab istaagto wax alla oo lagu baajin karo isku dhacyo waddankaas aan dariska nahay iyo soomaali ka dhaca ee ka baajin lahaa inaanay xadgudub soomaaliya ku samayn ninkii marka loo cigmaday shaqadaasi hadduuba dalkii doonayay inuu dhul soomaaliyeed qaato uu barbar istaagay kaaga sii daranase aan keenin waxa dowladdu keentay wax ka duwan oo ay leeyihiin sidaana ka qulqoon ama sidaana nooga dhibya ama sidaana nooga qarashya ama sidaanaan mushkilada ku dabin karnaa aanay keenin taasu waxay caddaynaysaa inay yihiin dad caddaystay inay cadowgii la safteen waxay kale caddaynaysaa inay yihiin dad aan dal soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed iyo diin islaam midna aan u hilinayn taas ayaa keenaysa waa mide in dadkaas runtii laga hortago la cambaareeyo waxna layska weydiiyo dad xasaarad la weeye xildhibaanadii weeye in wax layska weydiiyo u baahan waxaa kuu soo haray qolada kale maamul goboleedyada aada carabka ku dhufata ee laga yaaba qaarkood inay taageerayaan Ethiopia iyaga laftooda iyaga laftooda siyaasadda dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inay dalkan isku hayaan siyaasad kasta oo lagu dhaqaaqayaana waa inay ahaataa mid lagana fakeray waa qodobka koowaad lagana tashtay waa qodobka labaad wadan ogolna laga gaaray waa qodobka saddexaad iyadaa laga rabaa heshiisyo way geli kartaa xor bay u tahay dalka iyagaa loo cigmaday madaxweynaha golo wasiir ra-iisul wasaaraha waa dadka waddanka lagu aaminay weyn laakiin baarlamaanka waxaa u furan isla xisaabtan wax la yidhaahdo iyo duljoogtayn iyo sharci dejin wixii intaas ka badan waa gardarro maamul goboleedyadana gardarray ku tahay inay dowladda oo mas-uul ka ah siyaasadda arrimaha dibadda oo mas-uul ka ah dhowrista qarannimada dalka iyaga oo aan keenin laftood wax ka duwan waxa ay dowladdu wado oo lagu badbaadi karo oo dhulka lagu badbaadin karo oo deris wanaagga lagu badbaadin karo oo naba mataqaanaa arrintan murugsan laakiin waa tahay laakiin soomaaliya laakiin soomaaliya Ethiopia weerar kuma ahan oo duulaan kuma ahan waxa dalka soomaaliya doonaya waa Ethiopia marka qofka soomaaliga ah maxaa keeni kara inuu Ethiopia taageero u yiraahdo anuu Ethiopiaan taageersanaa sababo badan baa keeni kara waa sababaha aan hore kuusoo sheego oo in ma garanaysaa Ethiopia saameyn ballaaran ay ku leedahay Soomaaliya siyaasiyan Ethiopia dhaqaale ahaan Soomaaliya saameyn kuma laha laakiin siyaasiyan iyo amni ahaanba waxaa muuqata Ethiopia inay saldhigatay Soomaaliya
حركها استوبيا كل حرتي جاي الصوماليين وحركة أباهن إلا فرفرة وحركة أباهن إن سي المياسن دبلوماسية كتشرتو إن وحيس كان يعلو كتشرتو أي كتشرتو إن إدقال عندي للك هاشنكرو هدي أهان لها يدها عالميقا هدي أهان لها يونايت نيشنكا هدي أهان لها الدلالك لها عن صاحب بضنهاي هدي أهان لها مغارة الشروع دا عالم كويالا وقبي أهان بإتوبيا موقتين حقا إسكابيكتا إتوبيا اللي بكر مدودان كون نخضر قلتو ودك إتوبيا ودك أبني أهان هي سياسة أهان دي قدمة إن كهدا قبصري نور كسرية هدا وقدم بي أفر كسرية وقدم بي ماشي كتاليني وحا موقتا إن ومقرنا يسا نظام كي دولي أها إتوبيا وميل قرانا حاجة waxaan ognahay dagaal laba sano iyo xogaa socdo aad iyo aad loogu hoobtay inuu lu direeg la galay oo ciidamadiisu ku baabiyeen oo hadii la dhaqaalihi ku baabiyeen oo wadanku uu sagada taagan yahay waxaan kale ognahay in nimankii amxaarada ah gobolka amxaarada dagaal ka socdaa oo ay dawladdii federaalka ahayd ee Itoobiya ay dagaal kula jiraan waxaan kale ognahay in أوروبية أي كوكالا قيبسطة أيضا دقال كسعبة أيضا إنتا صدبه كش ذي هاي أيو ننكان وحو استوصي هداد صوماليا كدوشو نوليس كان قولي كاي هاي سعيد دمينيس مد دمينيس هو كسن كغس الدرايس ها تاس وي تن لوبا هاي هاي صومالي دونا إنا يقراتو و هدي إلا إذن كذلي هاي إنما كان حل نبانا هدي يهين يهدي مامل قبلين يهين inaan maaratay dawladda federaalka ayaa isdiidanahay aan qaranimada lagu dubin waxa Soomaaliya degan goori oo Soomaaliya ama maamul goboleed waxa ka halaabaa Soomaaliya dhabbe ka halaabay waxa sa kaaga daran waliba oo aan aad u la yaabo maxamedow maalmahan oo dhan aan maaratay marka siyaasadda Soomaaliya fiiri aan la yaaba dadka hor boodaya aaday tahay maamul goboleedyada in Soomaaliya iyo siyaasadda dadka hor booday horta waa dadkii xilliga kacaanka soo kacaamay oo wax soo bartay oo cashuur dowladu wax ku bartay oo bilaash wax lagu soo baray weeye halkii ay maaratay ilaalin lahaayeen nolosha shacabka halkii ay fursado u abuur lahaayeen dadkooda dhalinyarta faraha badan ee shaqo la'aanta waana maamul goboleed kastaba eeg waa la mid halkii ay maaratay beelaha ishaysta nabad la kala dhex dhig lahaa halkii ma garanaysaa waddankan sidii dib laysugu yegleen lahaa ay doorkooda ka qaadan lahaayeen ayay durbaan colaado iga shadayaan oo tumayaan waa waxa la yaab galay in anigu runtii iga dhaadhicila qof kastoo caqlina aan ka dhaadhacayn dalkaani dhibaato badan baa soo martay soomaaliyana hadda ka horre way isdili jirto qabaa'il waa la isu dili jirto dadkan waa dad qabaa'il لكن دقون على على يو عتابي أفضل إيه اللي بعتكسا صدق يا شخص أنا عتابي يو اللي اللي يو هالكاس اللي هي اللي الصومالي كلاس هي اللي الصومالي تيجي بيرتا جيت كوسر تيجي اللي جه شيء شيء واحد أدي ده اللي جه شيء هاي بحيته إن سياسة اللي جه شيء واتاي مركا واتاي إنجنير مركا دتك تاجيري يتوبي تلاعبن وعيه أيتها إن لقى غاضب runtii tilaabo kasta oo dawladdu ay qaadayso hadda wax tilaabo laga sugaa waa dawladda maaha shacabka maaha sharcigu waa sharci baa jira waa sharciga la dhowra waa nidaamka la dhowra waa in xeer iyo wax yeelo la dhowra waa in dastuurka la ilaaliyo inkastoo ku meel gaar yahay waxaasoo dhan waxa weeye si loo dhowro waa in talada loo daayo xildhibaanada qeylanaaminaya xildhibaano kale u jooga meesha in wixii dastuurka intan la hubiyo dastuurka la waafajiyo ninka qaylo dhaaminaya Itoobiyaan rabaa dhahayahay waa inuu la yimaadaa xal Soomaaliya lagu badbaadiyo oo Itoobiya looga badbaadiyo waa inuu la yimaadaa Itoobiya isaga jeclaad hadduu rabo laakiin waa inuu xal la yimaadaa haddaanu xal hayso maaha waa inuu afkiisa xirtaa waa dembiluu noqonayaa wuxuuna noqonayaa maarata in wixii sharcigaas daba la marsiiyo ayuu noqonayaa waxayna noqonaysaa runtii arrin Soomaaliya
لدغالك أرجحسنا وحيابه اللوجة فنية وعالم تاجري وعند بعض اللوجو كاني وهذه لعند كده لدرجة الديبلوي يقلاه وحيانا ببربرنيا مركا أيقونه وحيلا بده نتوبيا صاعقة إنه ده كلام بربريو إن أرجحسنا الحوتيو وبين لبده مركا وين لاش يقابلته وأنا إن ما تقارنا برلمان كده حصل وحليا دوبيها برلمان كاتشوجا oo ahmad qana ninka labaad ee booska labaad ee Soomaaliya laga talay in madax ka ah ee ninka madaxweynaha matala u yahay asaga laga rabaa asaga mas'uuliyad saaran tahay in ee magaraysa xal u la yimaado xal dhibaanadana uu maamulo haduu maamuli kari waayana in sharciga la isla tago maxkamadaha la geeyo waa tahay in dad siyaasiyiin ah oo xal dhibaano kala ah iyo dad kale oo siyaasiyiin kala ah iyo dad daqan ah ayaa ka hadlaya oo xildhibaanadii eedeen u jeedinaya oo mar walbaaba ku soo culcelinaya in xildhibaanadan tilaabo laga qaado qaar kood waxay ba sheegeen in guriyahooda ugu gali doonaan oo ay u tagayaan marka maxaa keenaya dadka kale oo shacabka ah qof kale oo shacab inuu hanjabaan waa qalad taas sharci ma waafaqsan runtii meesha dastuur iyo nidaam aa jira dastuurka nidaamka in la raaco in mataqaana waxaa loo baahan yahay dadka aan maaragtay qof walba usu sharciga gacmihiisa ku qaaday wax aad iyo aad muhiim u ah inuusa qofku qof shaqsiya uusa sharciga gacantiisa ku qaadan karin dood baa laakiin furan dooda waa la kala fikir duwanaan karaa doodu waa inay platformka doodaana ay leedahay waa inay ahaataa platformka dowliga ah siyaasiga ah waa inay ahaataa ee aanay ahaanin xaafadaha aan la geynin iyo masa dadka rayidka aan maaragtay aan lagu dhex mil taas waxay keenaysaa fawday keenaysaa horle marka doodu boos bay leedahay waa in booskeeda lala aadaa ma aha in mataqaanaa maqaaxiyaha lala taga maaha waxaana muhiima in sharcigu shaqeeya muhiima in waxay soomaaliya waxay u baahan sorry in dib la isugu laabtay u baahan in wada tashil sameeya u baahan ta in maamul goboleeda la isugu yeeray u baahan ta in meel wixii la isugu soo aruuriyay u baahan ta waxa weeye siyaasaddu sideedaba maxamedow waa give and take waa qaado isi waxa weeye waa compromise waa wax ka tag waxna yeel waxa weeye waa isjiijiid siyaasaddu always waa xarif jiid wey xarif jiidka waxaa loo dhacaa dhinaca loo bato dhinacaasaana la aadaa wax ay soomaaliyeen ku badbaado ummaddeennuna ay raalli isaga tahay ayaa la rabaa in lala yimaado taasina xikmaddaasi waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo mataqaanaa iyo baarlamaanka iyo labada aqal waxa waa hay-ada dastuur iyo hay-ada dowliya weyn ayagaa la rabaa in lagu dhex halliyo maaa soo baxa yidhaahdo hebel baa soo xiranaya iyo hebel baa madax ka goynaya iyo si bilaa sharci ah in maaragta qof laysaga xirto maaha qalad weye taas waa tahay marka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee soomaaliya ee hadda doodan wada waxaad u kala qaaday saddex qaybood oo kale ah qayb itoobiya taageersan iyo qayb xildoon ah iyo qayb kale oo iyaguna madaxweyne xasan sheekh maxamuud kasoo horjeeda marka saddexda qaybood marka la fiiriyo kuwa xildoonka ah iyo kuwa madaxweyne xasan sheekh kasoo horjeeda waa la garanayaa waa wax la fahmi karo laakiin xildhibaanada itoobiya taageersan ayadoo soomaali ah oo xildhibaano ah oo itoobiya taageeraya oo baarlamaankii soomaaliya ka mid ah haddana sidaasi ma kusii shaqayn karaan runtii xildhibaano itoobiya daacad u ah horta hadday meesha jiraan ma shaqayn karaan dalka daacad uma ahaan kara awalan waxaan qaati billaah laga taagnaa dadkan baasaboorada kala wata soomaaliyeed baasaboorada reer yurubka wata ayaa arrintoodu mataqaana ay xasaasiyad mar walba ka jirtay waxaana fiicnaydu marka horeba in la dastuurka iyo sharuucda lagu daro qofku hadduu baasaboor ajanabiya leeyahay inuu meel iska dhiga baasaboorka ajanabiga ah kiisa soomaaligaana iyo mataqaanaa uu ka maaratay ku howlgalo daacadna u ahaado una dhaafto dalkaas ee aanu dal kale daacad u ahaa
بركاية ديو سكباتاس أول بالتالي هو أنه حتى أنت باسبور ريت توبيا وفر بضم على وضع هستا عرضة ساتين قصودية معها وعرنا وضع أبنها حتى معها كلية حل دبان نضا هيدها أمنقة هيدها دولة دولة بيكون يجرى أيها باسبور ريت توبيا وضع أيها مالاش توبيا وضع أيها توبيا مركل الدولة لغة ييري كرولة متغانا لوغا عقا جولين كرولة لوغا حساب تمي كرولة ما دابا شرعي موادن وضن كاسو أوية absolutely ay si kasta laga yeeli karo een marka arrimahaasi waa arrimo in ugu soo kordhay sodobkii sanad hadda la soo dhaafay dhibaatooyin ugu soo kordhay weeye waa dhibaatooyin ay keentay xataa in ma arday passportadeeda Soomaaliga lagu dhoofi kar waayay ee kadib marka uu noqday mataqaanaa in ma artay oo san een sharciyeysnay marka waxaas waa wixii dawladda looga fadhiyay in laga shaqeeyo in magaraysa argagixisada la la dirro maxaa ku soo haray نمان كداعن او اه بيهدين جيران اما الدل كالي تو بيكلي انو مري اما الدل كالي داعن او هدين جيران وين ماشا لغبه وين حسارة در لغا قادو ديگا كي كسو جيدان اللي رادت صوماليا كانسلا ان روتي ارن تانو ارن آدي آدو عرس وي واتاو كب الله بحضا كينا الحسوطان فلي اي نمقر ريسا اتو بي سامين بالله ربي صوماليا كريانا لكن waxaa la rabaa in Ethiopia aan noqono laba dal oo derisa oo kala madax banna waata sheekada tan ahayd in ahayd magaraysa isdhexgalka iyo hal dowlad aan noqonayna iyo waayada boodan socotay iyo ma taqaana oo in dhaqameedyada hal la shiriyo iyo lafta naga iyo waxaas oo dhan waxa weeye waa farsamo iyo dadka qaxootiga lagu soo qaxiyo dalka maratay Ethiopia iyaga laftoodu waxay ahayd in siyaasad cad laga sameeyo oo maamulada iyo meelaha ay degeen in mataqaana la diwaan geliyo la yaqaan dad la yaqaan ay ahaadaan ma aha inuu ninku ta iska soo baxo amaalku dalka iska dego oo af Soomaali inta barto uu yiraahdo aniguna reer hebel baan u leeyahay macnaha qofka Ethiopianka ah ee dalka jooga ama soo galaya oo saacadu rabana waa iska soo galaa saacadu rabana waa iska baxaa halka Ethiopia marka qofka Soomaaliga uu galayo ay tahay inuu sharci ku galo marka uu ku noolaanayna sharci uu ku joogo ama uu noqdo qof qaxooti ahaan u joogo oo ku diiwaan gashan inuu qaxooti yahay absolute dadka Ethiopianka ee dalka jooga in la diiwaan geliyo oo ay ahaadaan dad qaxootinimo ku jooga laakiin runtii deegaanada qaar waaba yeesheen ba anigu maan dhowto waxaan social media ku arkay amhaar le ana halka ka talin doona ana halka ka talin doona le marka waa cajiib waxaad u malaysaa dadka Soomaali dhiiggii laga siibay waxaad u malaysaa in dareenkii laga bixiyey waxaad u malaysaa inaanay kala jeclayn waxaad u malaysaa dadkaba inaysa iyagu lahayn meelaha qaar laakiin arrimahaas in laga dhiidhiyo dadka la wacyi geliyo laga soo horjeesto oo waxa loo baahan yahay Ethiopiana ay fahamto inaanay ku xadgudbi karin dalkan oo waa tahay injineere dadka qaarkood waxay sheegaan in aysan ahayn dhinaca siyaasadda oo dowladda federaalka oo kali ah iyo maamul goboleedyada meesha Ethiopia shabaabka dhankiisa xataa ay ku jiraan Ethiopian marka dhinacan waaba la fahmo wada shaqeynaa kala dhexaysa laakiin see dhinacan kalena ay ku geli karaan waa in dagaal shabaab kor loo qaado waa in mataqaanaa shabaabka laga xoreeyo wadanka oo dhan waa in mataqaanaa koonfur galbeed hadda waxyaabaha ay xildhibaanada qaarkood ka cabanaya waxay tahay haddii waxay kuleeyan Ethiopia-ka la bixiyo shabaab baa meesha qabsaday dowladdu waa inay qoondo u samaysaa in mataqaanaa ciidamo ku furan la keeno la qoro oo shabaabka kula dagaalama koonfur galbeed waa in la keeno ciidamo ku filan oo kula dagaalama Jubbaland waa in dowladdu ay qorshe ballaaran oo sal ballaaran oo adag oo shaqeynaya ay la timaadaa waa in barnaamijkii ciidamaynta maamul goboleedka laga hirgeliya oo ciidamo isku dhafa maamul goboleedka la geeyo la isku daro la isla tababaro waa in xaliyihii tababarada ciidamada dib loo yegleero mataqaanaa koox koox loo tala sidii mataqaanaa loo tababari jiray barsamaadkii in dib loogu tababaro waxaas oo dhan maamul goboleedyada intay iyo dowladda dhexe wada fadhiistaan ay ka gaaraan is-heshiis iyo iswaafaqa gaaraan aan lagu yooyootamin madaxweynaha kan noo diiday iyo kana la tahay iyo maamul goboleed baa wax tirsanaya waxaa la tirsanayo
وإن دستورك الوحلية إيو نظامك الوحشيي واتاي دينا عكلا عيدا مدى مصر دولودة فدرالكا الصومالية أي شاكتاي إن ودنك إيمانيا نشيس كنا أي لقارتي وآه إن ودنك صوغلا إلا طوانكن وعيدا مدى أصاه وشانكن ka howlgalka ka mid noqonay shan kun oo kale oo Soomaaliya gooni u tababari doona ciidamadooda marka eegtid qorshaha Masar ee Soomaaliya dad badan walwal aad u badan ayay waxay ka muujinayaan in dagaal ka dhaxeeya Ethiopia iyo Masar oo la xiriira webiga Nile in loo soo wareejinayo Soomaaliya oo halkaasii Soomaaliya dhibaato xoogan ay ka soo gaari karto dad badanna waxay u arkaan in دولد فدرالك هاي سومالي هيشيس كاس اي لقار تي مصر او يهي ميت سومالي دان او وجرتو ادو سيدا دو عرقتا انا او حلو عرقا هيشيس كان سومالي دان او وجرتو سومالي او دل بايلا هاي نغطة دل واحد نغطة عيد والبا هاوي ستو دل واحد نغطة عيد والبا واحد نتاي كفو شكو غاسة تن انتو ودن بدا عن درس كرنا انتو بيا ايا كينيا ودل واحد نغطة عيد بيه سايد دوران اي كيا لا اي شرعي وهو كان سميني اي شرعي كان نقبني أيقون اللقفة الصحي الشعب كان يبعتكو هاي ردي إلى هيدا كده اللي هي شبابنا عن وحكة ما رت عن كلا دجال من وحنا كقبلي ردي حغير دوسة إتها وأساس عندنا وحير بالتعبتو إذا هالشيس كان مصر يو سوماليا برتا مصر هداي ربطة إن الله دجال إثيوبيا ورد سوماليا وما باه مصر وحي أودا وحلا شو هاي سوا نيل كاسة إن ما تا دا ما أي بروبر سعة ودا بس الواحد وهي وودم هذا واحد كميت هاي أبدون كبر كل عيبه وحن في لي وده كبر يوم تمناد وي كبر لم يتوصل حتى تمناد وي وقول عيد ما ضاع روس قاسة الحق عيد ما ضاع عكا وده عيد ما يس أود بالعرن لي يهين وي وحي أود إن دام كده ببابيس وي أود هذا كور وي دمعان كستو مريكة نحكي له ما تقارن تام حنا بدل الروح لنا يا مك الصومالي أقوم بحنا لكن مصر صوما مصاريد الصومالي أقوم بح إذا ما مصاريد هو السودان بيتيك كرنا ده ربعه كا توب لحد لا مو حصل إنه مصر عطوا مصر وح صعطة الصوماليد إلا جارسيو هاد أي دلكو ده أم ده حبنا نكرم oo ay argagixisada iska dhicin kara iska xoreyn kara ciidamada Soomaaliya dib loo dhis lahaa waa qaybtan in ciidamada Soomaaliya tababaran loogu talagalay waa taa marka Ethiopia sanadka maxaa la yiraahdaa Masar sanadkan kaalinta waxay soo gashay oo 15 ay ku jirtaa dhinaca military waxay tahay in ciidamadii AMISOM la dhihi jiray kadibna AMIS loo bixiyay إن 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 إذا ما كان دول أو كم من دول سوماليا سرت صوص على لك شان تقول نواسا يقول واسا وحنا وحصلت صوص على معي ما وحدا معي فك إذا بدا سوماليا إلا تبرنا توب يا رب الدين كرت عد كرنا بدين كرت لك سوماليا هدي ده هو نم شيء ذكر لما نم ما رت سوماليا ما ضايك داعت كتان وين إذا بدا سوماليا إلا تبرنا وإن مامل قبليد أو قطابرة وإن متقارنا عيدا جسودة فوق الصوماليات أو مامل قبليد كسو قيب كي هاي لون إسا الصومالية حيو بدل كالسوء عليا سي وودن كو متقارنا عرقا كحسدر اللوغة حرايو حدوده سر الله إلا عليو يبقى هديها هنلا الحدود دبادة هديها هنلا الحدود دهودة يبقى هديها هنلا الحدود حدود دمارتي كل كبا إلا إلا عليو حدود دان آد عرقتي صوماليا حدود وحيلة دهاي بركات كسو باللوغدو عرفك كرة وقويقة إلا إيه عادتك مارتي عرفك هو سيء مارتي راس كامبوني عادتك إنتاس واحد دوري لبكونا كيلومتر ويقبلتها مارتي وطبعاس عن للينا الدرسك بدو ده صدر إلا إلا ليه ربا هو ده الصومالي روه هو بلارن إلا إلا ليه ربا إلا سيشل اسمي الصومالي ده هو ده معمشا إلا إلا ليه ربا مكن عيد اللورد الصومالي وهو قصر أردت أن كلا توبي يضم عيدا وحش غينا يما واحد مرة بش غين كرما شرع قاعد يقول كيس كش غينين دبلوماسية ده كيس كش غينين هدا توبي هدا يلا ده هاي
راشي بيوكرين بقفصتين محانا الصوماليين قفصتين ديري هتي لذا لكن دادك السياسيين تا الصوماليات إتوبيا او ميلتري أهان مركا ليرا ودمدا أفريكا آدك أوليسان كاميدا سيدو كالا آد عيدا مدود وهول قلان إتوبيا آد وولولك وغمو جنايا لنا عكالنا مصر وأركا إن أيسان حلقان صوماليا أيسان دان وغوشرين waxyaabaha ay sheegayaan waxa kamida in dagaalku haduu ka dhaco gudaha Soomaaliya la isla soo gali karo oo Masarna ay Soomaaliya ka dagaalamayso Itoobiyana ay wadankeeda difaacanayso marka taas ay dhibaato Soomaaliya ku noqon karto inkasta oo marka la isbarbar dhigo military ahaan Itoobiya iyo wadanka Masar ay aad u kala sareeyaan oo militarygooda aad u kala awood badan yahay oo Itoobiyana ay ku jirto kaalinta kontonaad halka masar aan sheegnay in ku jirta kaalinta 15aad marka loo fiiriyo sida local awood badan yahay adduunka dhan ay uga jirto kaalinta 15aad ee Itoobiyana konton iyo maxaa la yiraahdaa iyo something la company xogaa ay ku sii jirto marka intaas la isku fiiriyo Soomaaliya maxaa keenaya in Itoobiya dad badan yiraahdaan aan saaxiibsano oo yana culadinin oo aan ilaashano masarna ay ka cararaan runtii anigu waxaan u arkaa aragti gaabni baan u arkaa qofka saa u fakeraya ma ka fakerin aragti fog boqolaalka sane soo socda sida ay wax isu bedeli karaan kama fakerin in soomaaliya dhulkeeda lagu qabsadana wax hadda bilowda maahe Itoobiya weligeedba waxa weeye waa kusoo durkaysay waa kusoo saqaysay haddana xuduud beenaadkii waxay soo dhaaftay intaasoo kilomitir bay soo dhaaftay gudaheedna ku jirtaa runtii Itoobiya annaga nooma yeeri karto sharcina uma laha inay tiraahdo waddankaas waddankiina ma soo geli karo sharci uma laha wax caalamka ka dhacayna maaha oo maaragtay waddan dhihi kara waddan kale xuduuddaada waddankaas ma soo geli kara ama waddankaas lama saaxiibi kartid ama wadankaas waxay dadka dhexe mari karaan waxaan xasuustaa hadda koor nin aan aad iyo aad u qiimeeyo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya kasoo noqday nin runtii geesi ah inuu hadda koor kashifay arrintii ahayd dowada ay rabeen maaragtay masar xilligii koronaha inay soomaaliya ugu deeqdo oo layidhi diyaarad militari oo masaariyo ma keenayso xukuumaddii markaas joogtay cabsi Itoobiya laga qaba aawadeed horta baashu saas day noqoto dowlad ma noqon kartide gacmaha madaxa saaro isdiin Itoobiyana ha xukunto waddanka uga bax maxaad madaxweyne iyo u sheeganaysaa iyo dowlad maxaad u sheeganaysaa dowlad wax weeye waa tii madax bannaan dowlad waxaa loo yaqaanaa tii xuduudeeda ilaashan karta dowlad waxaa loo yaqaanaa tan siyaasadeeda arrimaha dibadda uu yahay ka madax bannaan yahay mataqaanaa ciday doonaan la saaxiiba waddamada caalamka dhan fiiri kuwan carabta oo la yidhaahdo maraykana u taliyo chinay saaxiib la yihiin ruush bay saaxiib la yihiin cid kastay saaxiib la yihiin Itoobiya lafteedu cidan la cidda doontay saaxiib la tahay ma dhihi karno Itoobiya wadan hebel saaxiib lama noqon kartaa ma dhihi karno waa tahay ugu dambeyntii dad badan waxa ay sheegaan oo isbarbar dhigaan Soomaaliya Masar in la yidhaahdo Masar in la tiraahdo Soomaaliya waxaan ka difaacaynaa Itoobiya oo walaalaheen ayaan garab istaagaynaa Falastiin oo deris la ahna aysan wax kaalma ah aysan uga gudbi karin dhinaca Masar sidee isku qabadsiin kartaa Masar ayaa dad badan aaminsan yihiin horta waxaad ogtaa arrinta Falastiin iyo Masar iyo Israa'iil waxay isku yihiin dhulkan Falastiin hadda Gaza masaarida laga qaado masara haysatay oo mataqaana 67 laga qaado laga saaro waxa ka saarana masaarida waxay ahayd Israa'iiliin iyo Maraykan bay ahaayeen masarna maantay waxay xulufo la tahay waddanka Maraykanka ayay xulufo la tahay dagaalo culus bay Masar la gashay Israa'iil hadda waxaa la rabaa siyaasadda gobolka iyo tan kale geopolitics qofku inuu fahamsan yahay inuu dadku fahmaan baa la rabaa Masar dagaalo xun oo ugu dambeeyay dagaalkii October 1973 Barlef loo yaqaano ayay la galeen runtii Masar waa lagu jabiyay dagaalkaas marka hore way qabsatay haddana mataqaana waa tii ciidamadooda inta la kala jabiyey
ناتو عند قال قيم كان حطي روش كلو هي اللي كرواي رد تاسونا أي كان تي إن هجاميه مسار ده برجاس هيستي أي تلا كل صو إكراناتي إن وتلابيف كدقو أو متقارنة نجعلنا بدات أي وحكو كلا قيم صدع مركا طريق أي مارة تي دقال حتى قزع وبرجاس حتى مركا لسه علينا يدور كود مسار ده كل بلار رو سيناي و كل عادي عدوين ايا مسد دب لوغو علي كل كاس برك لوغو علي انا كوماي قرقرتبين مساردو ان قزا ايا نوكا فلسطين قايم كميدا مسر رو قدرو كوماي قرقرتبين ملكا الباب هاد اغفرون اني كل دقال لطو اسرائيل ان فلسطينين تا ان واقضب كوادي قرطة مسر اما فرع واقضب كاللبادي مسر وحاوهي ان دادك فلسطينين تا way hoy bay siin karaan falastiniinta hadda qasay joogona masar inta albaabada furto waa dhinka taa soo gala laakiin maxaa laga dhaxlayaa dhulkii baa lagu waayayaa in lagu cadaadiyo falastiniinta dhib kasta iyo dhibaato iyo matqad dil kasta ay ku qabaanba inay meeshooda ku adkaystaan oo aan dhulkaas marnaba laga bixin annagoo og in dhulkii ay lahaayeen falastiniinta ilaa Tel Aviv waa laga soo saaray ilaa Tel Aviv matqaada ilaa waqooyiga ilaa xuduudka een hadii la idin kale leeyahay ee waddanka Lebanon waa laga soo saaray falastiiniinta intii bogcadii ugu dambeysay ayay Israa'iil rabtay inay ka saarto dibadda xuduudka soo oodato marka international waxa jira heshiis baa jira dhex maray masaarada iyo Israa'iiliinta iyo Mareykanka oo Camp David la jiray heshiiska Camp David lagu galay oo Jimmy Carter ka odayay ayaa jira marka een الباب كاس مصر عيارة صوحة تيج وحنا الله صوحة ري حلقي مقرنسا ودك وكتلنا يي حكومة دي ملترقة تنكو الرئيس واتا يو قامي هذي برقي اي دليل اي امار تي وحا كشقي الباب كاس واكا صوحة عيارة صوحة ري تقال لما قلي كرام وأتاي أدي هذا ينكوغم هذا علينا يا إنجنير أحمد ورسلنا أبتدون أو مانتا برامج كفلان قينا يا داود يا البرامج كبرنيجو وهل إن حاله وقدم بيا ذلك الصومالية خلافات كده حجر إثيوبيا الصومالية حالة مصر حلبان هذا تاجري نعى إثيوبيا يكو وكلا إكسو هرتشيستي سيدو وين حلبان هذا سو إيدي برامج ك أريما هسي أيام كفلان قينا إنت البرامج كان برامج حيقول مدونة سيدا ينبت قلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.